haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay. Ciidamada Kenya ayaa dab qabadsiiyey gaadiid siday xamuul kaasoo maraya xadad kala qaybiyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdiqani Bashiir Sheikh Xuseen ayaa faahfaahinaya. Wararka laga helay xadka kala qaybiyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxa ay ku waramayaan in saacadihii la soo dhaafay ciidamo ka tirsan Kenya in dab ay qabadsiiyeen mid ka mid ah gaadiid xamuul siday kaas oo saarnaa Sokor oo maraya qaybo ka mid ah xadka Soomaaliya uu la leeyahay Kenya. ila dadka deegaanka ayaa shabeelle u xaqiijiyay in falkaas ay ka dambeeyeen ciidamada Kenya ee loo yaqaan argagixisada dirirka, waxaana lagu soo waramayaa in gacanta ay ku dhigeen ciidamadaasi wadihii gaarigaas iyo qof kale oo la sheegay labaduba inay dhaawac soo gaareen. ciidamada Kenya ayaa la sheegay in inta badan dhibaatooyin ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee marinka u ah inta badan xadka u dhexeeya dalalka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya mana jirto weli wax waraa oo ka soo baxay maamulka Jubbaland ee ku aadan dhacdadaasi. Maamulka degmada Markay gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegay inay fashiliyeen weerarrii qaraxyo la doonayay in laga fuliyo magaaladaasi. Abdullahi Cali Axmed waafow gudoomiyaha degmada Markay gobolka Shabeelle Hoose oo wareysi gaar ah siinayay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ammaanka degmadaasi ka hortageen weerarrii qaraxyo kuwaas oo ciidamadu sheegay in qorshuhu ahaa in Al-Shabaab ay soo geliyaan gudaha magaalada Marka. Waxa uu sheegay in baaritaanno kala duwan ay wadaan ciidamada ammaanka dadka soo galaya ay si aad u baaraan, taasina ay tahay qorshaha koowaad ee xilligan degmada Marka ee gobolka Shabeelle oo si ciidamada ammaanka ay ku xaqiijinayaan ammaankeeda. Waxa uu intaa ku daray Cabdullaahi Cali Axmed waafow in ciidamada habeenkii roondooyin ay ka sameeyaan xaafada ka tirsan magaalada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose. Aan aragtay awoodda in labaad ay ansaarnay mar waliba difaaca cadowga ee maaragtay degmada Marka ku teedsan inaan iska difaacno, iska celinno, usan dhexda ayna soo gelin. In badan way isku dayeen inay maaragtay magaaladu wax soo geliyaan, qaraxyo soo geliyaan, ilaa ugu yaraan 3 jeer 4 jeer baa maaragtay la fashilay qaraxyo ay soo geliyeen magaaladu, ay ciidamadu xoogga dalka gacanta kusoo dhigeen iyo kuwanisan laga qarxiyay, laga burburiyey. Marka in badan waa isku dayayaan, laakiin annagana waan fuujagannahay, waana soo jeednaa. Ilaahay idinkiisu waxay soo geliyaan gacanta ku dhigaynaa, ayaga inay soo duwaan oy magaaladaasi su dib u qabsadaan hadday habadu ama marna kuma jirto, amni noocaas kuma jiro, maana maaragtay kama suurtooda. Difaac adag ayaa u yaal haddii Ilaahay yiraahdo hadday soo dhaqaaqaan. dhinaca kale, Cabdullaahi Cali Axmed waafow gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa sheegay in xilligan ay si caadi ku soo laabatay nolosha dadka degan degmada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose. Waxa uu sheegay in hanaankii dowladnimo iyo weliba adeegyadii kala duwanaa ay maamulka ay dib u bilaabeen, waxna intaa ku daray in maamulkiisu cusub yahay xilligan balse ay qabteen waxyaabo badan oo horumarka degmada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose. Waxaana uu sheegay in xilligan shacabka degmada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose aysan ka dhex jirin qubqubnaantii kale hore ugu dhex jirtay, haddana ay yihiin kuwa isdhex maraya. magaalada Marka aad bay wanaagsan tahay, xaaladeedu nololeed iyo xaaladeeda amniba aad iyo aad ayay wanaagsan tahay. Waxyaabihii hore sidii hore ay ahaaday way kasoo qabsanaysaa, waxay maaragtay run ahaantii dhabaha saaraysaa nabadda iyo ammaanka iyo horumarka maaragtay magaalada Marka. Waana ku xusubnahay sidaad usuultihiin, waqti yaroo gaabanaan joognaa, waxaana rajaynaynaa inta yaroo aan joogno 3 biloodoo kale aan joognaa, adna 3 bilood inta dambeyso magaaladu inay aada iyo aada u shidmi doonto, u kala kici doonto, horumar wanaagsan oo la qaadan karana ay ku tilaabsato. Shacabka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeelle Hoose ayaa xilligan siyaabo kala duwan usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeelle Hoose loo magacaabay. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay qaabka wax looga qaban karo ammaanka caasimadda ee Muqdisho. Cabdiqani Bashiir Sheikh Xuseen ayaa faahfaahinta eegaya. Danjira Yamamoto oo ah safiirka dowladda Mareykanka u jooga Soomaaliya ayaa mar wax laga weydiiyey doorka ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya,
waxa uu sheegay in dawladdiisa ay gacan ka siiso dawladda Soomaaliya sirdoonka iyo ammaanka, isagoo sheegay ammaanka Muqdisho in la xoojin karo kolka la nadiifiyo oo la sugo ammaanka wadooyinka isku xira gobolka Shabeelada Hoose. So as you develop the Afgoya corridor all the way down to Janale, marka la sii hagaajiyo marinka iridka Afgoya ilaa Janale iyo magaalada Marka, waxay taasi yareyn doontaa qulqulka qaraxyada soo gala Muqdisho. Kadib waxaa la sii xoojin doonaa ammaanka gobolka, kadibna waxaa loo dhaqaaqayaa qaybaha kale ee Soomaaliya si dalka gacanta looga soo celiyo, lana joojiyo qaraxyadan iyo dhammaan sharta ay soo maleegaan Al-Shabaab. Yamamoto mar uu ka hadlayay bal waxa ay ka qabtaan Muqdisho. The second thing is what we're doing inside Muqdisho. Qodobka labaad ayaa ah waxa aan ka qabanno Muqdisho oo aysan dadku arkin waxa ay tahay. Waxaan sameynaa unugyo guurguurayo oo dabagal ku soo haya kuwa farsameeya bambooyinka, keedadka hubka iyo walxaha qarxa si loo badbaadiyo bulshada. Waxaan leenahay sirdoon gudaha gala oo soo ogaada qaraxyada xagga ay ka dhacayaan yaasa ka dambeeya. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka caawiyaan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka dambiyada ka dhaca caasimadda. Waxaan gacan ka geysanaa tababarka booliska Soomaaliyeed, booliskiina waxay soo qabqabtaan dad habeen walba ma la socotaa, waan caawinaa, taasina waa meel kale si tartiib ah balse la hubo. Magaalada Muqdisho waxay soo noqonaysaa meel ammaan ah, meelo yaryar oo kooban ma doonayno ee magaalada oo dhan ayaan doonaynaa, dalka oo idil ayaan doonaynaa in ammaan uu noqdo. Halkaas ayaana diiradda saaraynaa wax ka qabanno ayaa ah. Waxaan samaynaynaa baaritaano, kaamirooyin ayaa lagu xirayaa magaalada si loola socdo meelaha, waxayna taas caawinaysaa booliska in aan la dagaalamayno argagixiso ee waxaan sidoo kale la dagaalamaynaa dambiilayaasha caadiga ah. Dambiilayaasha caadiga laftigooda waa dhibaato kale. Marka tababarka booliska waa sidaas. Taliyaha cusub ee hoggaanka AFRICOM ayaa sheegay inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, marka magaciisa soo gaabay loo yaqaan AFRICOM, maanta waxaa hoggaanka taliskaas si rasmi ah ula wareegayaa General Stephen, isagoo bedeli doona General Thomas. Taliyaha cusub waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Waxa uu sheegay inay xoojin doonaan dagaalkaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka AFRICOM waxa uu ku dhawaajiyey inaanu duqeyn diyaaradeed oo keliya laga guuleysan karin howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana uu xoojin doono howlgallada dhanka lugta ah. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay dardargelinta amniga Muqdisho. Warkaasi war la xiriira waxgarad Soomaaliyeed oo soo dhaweeyey dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee ka wado deegaano dhaca galmudug. Waxaa faahfaahinaya Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen. Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo la soo xiriiray idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay dardargelinta amniga magaalada Muqdisho. Ugaasku waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo lagu xoojinayo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqaynta ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waan ognahay oo hay-adaha dowladdu way dadaalayaan, haddana qadarna lama dhaafi karo, amniguna waa muhiim. Marka dowladda waxaa looga fadhiyaa wax shacabku kula shaqeeyaan oo lagu aamini karo inay la timaado, oo barnaamij ah shacabku in badan waxaa lagu celceliyaa ha shaqeeyeen, ha shaqeeyeen, ha shaqeeyeen. Waa saxiix, dowladda in lala shaqeeyo waa sax, laakiin maamaada jirta Soomaaliya oo la yidhaahdo halib ah arkaysa ma gullataa la yidhaahda. Waxaa weeye raggi dadkii riddaa loo wada taagan yahay, goolka loo wada taagan yahay, taleefon baa loo soo wada dirayaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa xurmadiigiisa kama tallaabsado. Qofkii dili lahaa ee hortaagan suurtagal maaha qof kale inuu taleefon u diro. Dowladda waxaa laga rabaa wax lagula shaqeeyo oo amni ah, oo kafaala ah, oo shaqo ah, oo dhaqaaq ah, oo qabasho ah, oo wuhil ah, oo wax kicilin ah, oo waxtar ah. Waa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana waxaa laga rabaa facan ma socdaan, ma soconayaan. Qadartaada ma dhaafaysid, maalin baad dhimanaysaa, maalin baad dhalatay,
maalin baa dee dhaqatay, maalin baa dhashay, ku dhalay, maalin baa dhimanaysaa, maalin baa lagu soo saaraya. Ma dhaafaysid wakhtiga ay isama horumarinka. Ugaaska oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qarxii dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana uu inta bugta u rajeeyay in caafimaad degdeg ah u ilaahisiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii ku dhintay in ilaahay u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna ilaahay u booga dhayo. Runtii ah inaad naxdin u leh waana wax joogta iska ah oo ummaddu ay caadaysatay. Barnaamijkana dadkii muxuu ahaa walaalaha ahaa ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga taasiinayaa in maaragtay ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, ayagana ilaahay inuu u naxariisto, annagana gadaashooda ilaahay inuusanna fidnayni. Dhammaan qof kasta oo Soomaaliya waa walaalkiis, oo muxuu ahaa muslima waa walaalkiis, waa in adeerkii, waa in abtigii, waa in afreedkii, waa sodogii, waa seedigii. Soomaalidu intaas ay isu wada tahay, sida lagu kala dhow yahay ayaan maaragtay ugu tacsiinayaa dadkaas dhammaan. Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Weli ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha galmudug, waxaana uu shacabka waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan gobollada Mudug iyo Galgaduud uu ka dalbaday in looga baahan yahay in ay xoojiyaan markaasi dadaalka ay xukuumadda ka wado magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. 28 sano ayaa qolba deegaan ku xiran tahay oo ay leedahay buuf bay ku haysaa. Waxa waxaasi ka imanaya male hal la yimaado magaalada Dhuusamareeb oo gubashu taallo oo ra-iisul wasaaruhu uu fadhiya bil iyo wax la jira, hal la yimaado qoladii wax tirsanaysaa, qoladii wax ka hadlaysan yihiin, qoladii wax sheeganaysaay halkaa ay yimaadeen. War aan wada hadalno, war nabad baan wadnaa, war gobol nabadeed baa fidsan iyo ma imanayaay. Waxay ka dhigan tahay colaad. Soomaalidu waxay tidhaha nabadiid waa alladiid bay yidhaahdeen. Alladiid ha noqonina, nabadiid haddaad noqoteen alladiid baad noqonaysaan. Gardiid ha noqonina, gardiid haddaad noqonaysaan alladiid baad noqonaysaan. Imaada gubasha meeshay taal imaada. Khayrka meesha yaalla waa walaalnimo iyo ehelnimo. Imaada ka hadla hebel baashanay na diiday iyo faarax bay na diiday maaha. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo wiil yaro waa badi karteen odiyaashiina baa fadhiya soddon beri iyo hayaa idinku wareegahayo. Wixii tanood haysaan iyo wixii fikrood haysaan keena, wadajirkiina ilaaliya, midnimadiina ilaaliya, qarinnimadiina ilaaliya. War horsocod baa loo baahan yahay. War tuule waxba ma noqon karto, degmana waxba ma noqon karto, keliya gobolna keliya waxba ma noqon karo. War dadku wadajir bay wax ku wada noqon karaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay dadaal nabadeed ay ka wadaa deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana magaalada Dhuusamareeb weli ku sugan wafdigu uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeere.